kulansi wacdha odayaal kuna soo dhawaada warka saacadda ee telefishinka codka soomaalida v o s t v. midooda musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada soomaaliya oo maanta shir uga furmay magaalada muqdisho. shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo la xiriira doorashada, waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalmood oo iyadoona ay ka qaybgelayaan madaxweyneyaashii hore ee sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre. sidoo kale xubnaha ka qaybgelaya shirka waxaa ka mid ah shariif xasan sheekh aadan oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya, ahna madaxweynihii koonfur galbeed, xildhibaan cabdiqaadir casoble cali oo hogaamiyaha xisbiga ilays, hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga danqaran daahir maxamuud geelle, iyo xildhibaan yuusuf dhuxul oo isna ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dalka, iyo sidoo kale cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee galmudug oo isna ka tirsan musharaxiinta. wariyaasha ayaan ka qaybgelin furitaanka shirka waxaana loo fasaxay oo keliya inay sawiro iyo muuqaalo ka duubtaan kadibna ay bannaanka tagaan. musharaxiintan shirka uga furmay magaalada muqdisho ayaa sidoo kale kaga doodaya shirkan guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, guddigaas oo wajahaya caqabado kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya. kalfadhiga 44-aad ee baarlamaanka somalilan ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. kalfadhiga 44-aad ee golaha wakiilada Soomaalilan ayaa ka furmay xarunta golahaasi kadib markii ay mudanayaasha golahaasi ka noqdeen fasax ay ku jireen. fadhigaas oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaalilan Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golaha lagu qaybiyey ajendaha kalfadhiga 44-aad oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka iyo kaabista xeerka madaxweynaha iyo baarlamaanka, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayga, miisaaniyadda Soomaalilan, xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka, xisaab xidhka 2018 iyo 2019, xeerka dekadda Soomaalilan iyo xeerar kale oo muhiim u ah Soomaalilan. waxaa kale uu guddoomiyaha golaha wakiilada fadhigaas ka sheegay xildhibaano kusoo biiray golaha kadib markii ay geeriyoodeen mudanayaal ka tirsanaa golahaasi, waxaana ka mid ah xildhibaanada fadhigaas lagu soo dhaweeyey xildhibaan Bashiir Ibraahim Bakaal, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, xildhibaan Xasan Xuseen iyo xildhibaan Jabaal Maxamed Warsame. wuxuuna guddoomiyuhu mudanayaasha u soo jeediyey inay soo akhristaan ajendaha kalfadhiga 44-aad sida loo bilaabo maalinta biri ah, wuxuuna xusay inay doonayaan inay dhammaystiraan xeerarka ku jira ajendaha intii aan u dhammaan kalfadhigaasi. munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. munaasabadan oo ay ka soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay ahmiyadda ay leedahay maalinta macalinka. xubno isugu jira aqoonyahano iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa ka sheekeeyey xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdillaahi Jaabiri ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. qofka shaqaalaha dowladdii ma waxaynu garan weynay inaynu dhaafnay intaa kale barkeed, maadaama ay tiradoodu badan tahay, halasiiyo hogaanka dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarayaasha kala duwanaa ee Soomaali, waxaa la garowsaday inay tahay shay maalinta muqadasa in dib loo eego mushaarka macalimiinta. waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta, duruufta macallimiinta ay qabaan inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan mataqaanaaye waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka, macallinkana in xuquuqdiisa iyo waxa looga baahan yahay in loo dhammaystiro. wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa dah furtay hirgelinta axdiga haweenka qaranka Soomaaliyeed. shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 ergo oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhaqangelinta axdiga oo ah mid haweenka Soomaaliyeed waqti badan geliyeen soo saaristiisa. dad kala duwan ay ka qayb galeen. waxaa kaloo muhiim ah oo qayb muhiim ah ka ah wasaaradaha khusayso arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ah, sida wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha natural resources ee ka shaqeeya sida beeraha, livestock, petrolka iyo biyaha, kutigood muhiim bay u yihiin in iyaguna ay arrimahan ay ka soo qayb galaaneen. marka shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo socon jiray oo ujeedadoodu ay tahay xoojinta iyo fahamka in laga qaato faham ku filan
arrimaha deegaanka gaar ahaan arrimaha Rio Conventionska. Rio Conventionsku waxa weeyaan heshiisyada waaweyn oo adduunku isugu tageen oo ah kan isbeddelka cimilada United Nations Convention on Climate Change iyo kan arrimaha noolaha kala duwan United Nations Convention on Biological Diversity iyo kan arrimaha saxaraha la xiriira. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka ayaa dhagax dhigay dhisma cusub oo yeelan doonta waaxda garsoorka ee maamulkaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa dhagax dhigay xarunta hay'adda garsoorka ee Puntland. Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland, xilaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, taliyaha ciidanka booliska Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, agaasime ku xigeenka madaxtooyada Puntland, saraakiil ka tirsan hay-adda xaquuqul insaanka iyo garsoorka Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Karaash ayaa sheegay in Puntland ka go'an tahay in la helo xarumo garsoor oo ku habboon shaqada ay bulshada u hayaan, kuwaas oo leh tayo iyo shaqo wanaag, waxaana dhismahan cusub fulintiisa leh maamulka Puntland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa u mahadceliyay cid kasta oo dadaal ku bixisay in la hirgeliyo lana helo xarunta hay-adda garsoorka Puntland, taasoo muhiim u ah dowladnimada. Federaalka, xilaliye guud, labada aqal, federaal iyo Puntland buu u joognaayay. Waxaan rajaynayaa inaynu degdeg uga hawlgallo waliba taa senator Shurile oo runtii aada u firfircoon oo aathaartiisu ay ka muuqato Soomaaliya ama Puntlandba, isagana waxaan rajaynayaa inaanu uu kuwii hore ku daro aynu aragno dadaalkiisii. Intaas haddaan ka gudbo garsoorka, runtii sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, waa hay-ad ka mid ah tiirarka dowladnimo bay ka mid yihiin. Runtii aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay hawshatan dhagax dhigan aynu dhigayno. Waxaan rajaynayaa inay dhowaan ay hirgasho. Anagu sida wasiirka cadaaladda sheegay, runta ma aanu grif yarino kuwa hadda laga soo furay Bari, gobolka Bari iyo Kooyo gobolada kaleba, sidaa uu sheegayo waan wasiirku sheegayo, waa tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii la yidhi qorshaha iyagaanu ku darsan doonaa. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa guulo ka sheegatay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi ee Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas. Wararka ka soo baxaya dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada federaalka ay la wareegeen magaalooyin Horle oo ku yaalla gobolkaasi, kadibna duulan ay qaadeen magaalooyinka ay sheegtay xukuumadda Addis Ababa inay la wareegtay, waxaa ka mid ah Aksam iyo Adwa oo horey ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee TPLF. Sidoo kale dowladda ayaa shaacisay in ciidamadeedii ku sugnaa labadaasi magaalo ay soo dhiibeen, sida ay hadalka u dhigtay. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale haatan ku sii dhowaanaya magaalada Makalle ee caasimadda Tigray. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Tigray oo ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya ee ku aadan la wareegitaanka Aksam iyo Adwa. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa guddi gaar ah u xilsaaray xiisadda dagaalka ee ka dhex taagan Itoobiya iyo TPLF sidii looga hortagi lahaa. Shakhsiyaadka loo xilsaaray waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Mozambique, Chissano Ellen Johnson, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Liberia, Montalenthi oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Xubnahan ayay shaqadoodu noqon doontaa dhexdhexaadinta dowladda iyo hoggaanka jabhadda TPLF. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warka saacadda ee telefishinka codka Soomaalida. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo ah Sadaam Cabdullaahi Nabaadiino.